عليكم ورحمة الله وبركاته لما أصحابتي ذا كحران براهيga bulshada fahay podcast soo dhawaada caawe maanta xidoo bay ku tahay waxaan rabaa inaan la wadaago insha Allah internship program oo bixinayo African Development Bank waxa la soo dhigay October 12keedii wuxuuna xirmayaa October 20keeda internshipkan waa fully funded oo ayaga wax walba markaasi ku qaba waxaynu markaasi gudaha u geli doonaa bal ma garanaysaa waxyaalaha qofka looga baahan yahay iyo sida loo xirayo sabab ognahay internshipka faa'iido badan u leeyahay oo qofka ma garanaysaa inuu shaqo ahaan ka helo sidoo kale hadda hal mar aad shaqo ka heshid waxay ku saamaxaysaa markaas inaad ku sahlaysaa inaad shaqooyin oo hay'adaha internationalka ah markaas aad ku dalban karaysid aad bay muhiim u tahay marka African Development Bank waa banki oo African ah oo markaasi institution ah oo waxyaabo badan qabta oo ku midaysan yihiin wadamada markaasi African bankiga oo ay leeyihiin sida markaasi dhalinyarada ama kor loogu qaadi lahaa dhanka aqoonta iyo ma garanaysaa faqriga ay uga hortagi lahaayeen waxbarashada marka internshipkan waxyaabaha ujeedada laga leeyahay waxa waaye in markaasi kor loogu qaado ardayda fursad loo abuuro si u helaan khibradooda iyo iyadoo practical ku dhisan oo bixinayo marka African Development Bank marka si guud waxa weeyaan waa sidaas intaas markii runtii waxa weeyaan oo laga yimaado faa'iidadiisa iyo waxyaalahaas laga yimaado waxa waaye markaad programkan ama internshipkan marka xelinaysid waxyaalaha muhiimka waxay tahay fieldskan inaad mataqaanaa xoog u saaraya oo maadaama soo uu ku salaysan yahay sida halkaasi markaasi ka muuqata ilaa intaas oo dhan marka waa meelaha uu mataqaanaa markaasi uu xooga u saarayo oo ay tahay markaasi in dhalinyarada markaas laga helo intaas soo fiiris internshipkan qaybta koowaad wuxuu bilaabanayaa waa January oo waxa weeyaan sanadkan 2024 internshipka waxa waaye ayaga ahaan markii aad u shaqaynaysid waxa u shaqayn kartaa waa ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood ayaa u shaqayn kartaa 6 bilood kama badna marka internshipkan qayb waxa weeyaan adoo gurigaaga joogo hab online ugu shaqayn kartaa sidoo kalena waa meel ay shaqo ku diri karaan way jirtaa oo banaanka oo dalka ka baxsan marba waxa ku xiran tahay baahida markaasi loo qabo shaqadaada ama meesha wadankaas ay ka jirto si guud waxa weeyaan waa sidaas wax walbana ayaga ku qaba sida hadda mataqaanaa safarkaaga oo kale ayaga ku qaba waxyaalaha mataqaanaa fiisahaaga oo kale ayaga ku qaba caafimaadkaaga sidoo kale waxa weeyaan ayaga ku qaba intaad ku jirtid internshipkan marka sidoo kale bishii waxay ku siinayaan lacag gun ah ay ku siinayaan waayo inta marka laga yimaado waxyaabaha qofka looga baahan yahay ayaa halka ku qoran 6 qaybood meelahaas qofku waa inuusan 30 ka weynayn 30 iyo wixii ka yar ayaa markaas wax weeyaan xariisan kara sidoo kale waa inuu ku jiraa jaamacadda oo qaybta masterska inuu hadda u wado ama uu dhameeyay labadaas ayaa qofku wax weeyaan lagu baahan yahay intaas markii laga yimaado haddaan inta muhiimka aan soo qaadano luqadaha oo kale waa ka mid ah inaad sidoo kale aad members u ka yahay dalkaaga African Development Bank wuuna ka yahay Soomaaliya ku jirtaa sidoo kale in aad mataqaan luqadahan aad mid u taqaano ama Englishka ama French oo Faransiiska sidoo kale inaad taqaano waxyaabahan five office-ka dadku ay dhaxalin badan xafiisyada laga shaqeeyo oo Word-ka iyo Excel-ka iyo PowerPoint-ka ina markaas aad aqoon u leedahay oo Twitter-ka marka intaas markii laga yimaado saadaya soo sheegnay meelahan oo kale ayay mataqaanaa iyagu xoog saaraanin waxyaabaha la xiriira inay climate change waxyaabaha la xiriiro energy-ga oo kale yani korontooyinka iyo climate change waxyaabahaas oo dhan agriculture isku jira human development iyo social development waxyaabahaas oo dhan private sector economics statistics
governance finance waxyaabahaas oo dhan marka saas unbaa wada islaamkaas marka waxyaabaha ay mataqaanaa xooga saaraanin weeye intaas marka laga yimaado halkan wuxuu ku leeyahay applicationka marka apply garaynaysid oo waxyaabaha kala dee CV-gaaga oo kale oo lagu diraysid laakiin waa isla eegayna insha allahu halkan oo kale haddii wax caqabad ay jirto maxmuudo gmailka noogu diray ku leeyihiin waayahay intaas markaa ka dhimaano inaan boorsiyaa rabaa wixii kale xog ada hadda ku nasanayo oo si fiican u fiirinayo laakiin anigu insha allah dul maraan rabaa waqti badan oo naga qaato ma rabo halkan markaan dhimaano marka qaybtan waa dadka hadda ka shaqeeya African Development Bank lagu talagalay qaybtan waxa loogu talagalay dadka oo tartamayaasha oo hadda mataqaanaa aan u shaqeynin marka intaas marka laga yimaado programkan oo xog yar oo su'aalan ku soo qorqarayo akhrisan kartaa gaari laga goosan programkaas halkaas ka arkaysaaniin oo gabdhaha oo kale ay mataqaanaa markaasi aad u daneynayaan inay barnaamijkan ay soo xareystaanin gabdhaha tartamayaasha oo mataqaanaa ayaga fursad baa uga bannaan halkan marka barnaamijyo badan oo aan gabdhaha ku sheegayo oo aan leeyahay fursad u bannaan halkan aad baan la eegaya programka hadda ugu dambeeyay oo kale Mastercard Foundationkii oo saacada ahayd oo scholarship ka ahayd gabdhaha aad loo daneynayo sababtu wax waaye يعني gabdhaheena badanaa waxa jiro inaysan waxyaabahan oo kale aysan ku dhiiran niyad jabaan laakiin saasa markaasi loo tixgeliyaa markay gabdhuhu programmada noocan oo kale ah soo xiriistaan oo aan kula talinayo waayo halkan markaan ka xireynaynaa sargaas ka arkaysid oo qaybta external candidate kan leenahay laakiin halka kama shaqeyn waxa lagu talagalay dadka ka shaqeeya kan marka African Development Bank laakiin ay kana leenahay ka shaqeyn halkan abale baa leenahay oo mataqaanaa markaasi toos baan u galeynaa halka markaad timaadid halkaas ku dhufanaysaa qaybta apply ku qoran tahay apply now baa leedahay qaybta hoos ku dhufanaysaa marka ku dhufatid halkaas noo soo baxaya sug waayahay inaad ila socotaan baan rajaynaya saaxiibayaal insha Allah halka markuu saa ku keeno marka adoo account ma lihid marka waxa loo baahan yahay account cusub inaad samaysato halkana markuu dhufanaysaa create an account baa leedahay marka ku dhufataa marka soo gelinaysaa waxa weeye gmailka kala soo gelinaysaa ana gmailka halkan gelinaysaa waxa kale leenahay fahiya 0@gmail.com baan inta markaan dhahno halkan baa soo cusub baa samaysanaysaa oo waa inay xarfo waaweyn xarfo yar ku jiraan su'aalka waxa yiri a weyn soo kale waxa yiri a yar soo kale ay markaa dhahay lambar baan raaciyay 1 2 3 oo kala raaciyay haddana fahiya ayaan deegaana gaarka saraacaysa markaas fahiya waaya marka wax ka rabaa inay wixii wax isugu jira inay noqdaan bay ka rabaan saas markaas leedahay intaas markaan uga baxno insha Allah kadib toos baan u sii soconaynaa markaas passwordka haddana ku celinayna mar kale waa a weyn a yar 1 2 3 fahiya waaya intaas markaan dhahnay halka markaas waxa gelinaysaa magacaaga su'aalka Daniel Maxamuud Baari halka waxa ay su'aalka fahiya intaas markaad timaado markaas Soomaaliya soo kale wadanka baad dooranaysaa Brazil China waaya Soomaaliya markaas ka fiirinaynaa Soomaaliya markaad doorato kadibna wuxuu noo soo gudbinayaa in aan si socon karno oo si apply garan karno Soomaaliya waa tan halkaas waaya Soomaaliya dooranay halkan markaa accept baa leedahay bas create account halkan ku dhufanaysaa accept ka yeelo accept baa leedahay create account waaya halkan markaad timaado waad xariisanaysaa darasef baa leedahay waa kana marka intan uu keenay qaybaha markaas lagaga baahan yahay waa qaybahan halkan salaad soo gelinaysaa waa CV-ga ayaa soo gelinaysaa markaas iskaaday qofleeta baa soo gelinaysaa oo motivation u dhiganto sababta ku doonaysa iyo aakhiro ku saabsan iyo naaw qalantid yani programkan waayahay halka waxa gelinaysaa passportkaaga ama waxa gelinaysaa aqoonsi oo national ID oo kala daahaysa wadankan national ID hadda uu leeyahay Soomaaliya gobolada soo kala ayagana ku leeyihiin
kuwaas kale marka nasna ID-gaaga aad ku xiraysaa waaye halkaas soo kale waxaa leedahay additional documents haddii aad haysato oo diplomooyin ama certificate ah meelo ka qaatay haday jiraanin ayaa soo gelinaysaa halkan waxaa soo gelinaysaa iyadana documentskaaga oo jaamacadda ama diploma haddii aad haysato aad soo gelin karaysaa qaybtan haddaan ku dhufano waa informationka qofka soo ku saabsan marka waxaad gelinaysaa magacaagii maxamuud maxamed axmed halkan haddana magaca aabaha geli inta marka ka timaado genderka dooranaysaa female male oo dooranaysaa adresskaaga meesha aad degan tahay caasimadda waxaadna dooranaysaa streetka aad degan tahay haddii aad street lahayn no problem ama dee street saaka magaalooyinka dee xaafaday leeyihiin marka xaafadahaas ku qoraysaa postcode-ka oo kale badanaa Soomaali ma leh eber baa leedahay hadaa kale ama non baa leedahay bakiyada ku roon marka intaa marka kasta u gelisid kuwan boosiis baa ku dhaafayna maadaama iska yaryar yihiin halkan markaysaa luqadaha aad rabto inaad magaraysaa markaas aad ku shaqaysid kala ka dooranaysaa oo French miya mise English oo kala dooranaysaa halkan aqoontaada ayaa laftigeeda dooranaysaa oo waxa aad baratay ah aqoontaada ugu sareysa halkan meesha aad ka shaqaysid halkan haddii aan ka shaqeyna no problem halkan oo kale waxa weeyaan single valid single marka dhahaa marriage labada kii aad dhahdid kadibna haddana halkan aad sii gelinaysaa carruur miya no baa leedahay soo sii gelinaysaa title-kaaga sheegaysaa numberkaaga ku qoraysaa adoo koodhka raacinaya koodhka ku qoraysaa numberkaaga ku qoraysaa waaye inaad isla fahmaan rajaynaya hadda ku qoro wado waqti weyn ay qaadanayaan laakiin xabad baan saasad u sheegay waaye tan oo kale waa idan waa shaqadii halkan ay ku dhufanaysaa meesha ka soo shaqeynaya title-ka ka haystay waqtiga goormay ahayd qofka hadda oo sanad kale meesha maamulaha ka ah oo kale halkan ku qoraysaa gmail-kiisa oo kale numberkiisa kale ku qoraysaa halkan wax ku qoraysaa xog yar oo ku saabsan shaqadaas markaas wax soo qabato waaye qaybtan oo waxbarashada iyadana oo halkan iyadana soo gelinaysaa shahaadadii aad markaas haysato diploma ama jaamacadda ah halkaas ugu dhufanaysaa kadibna halkan isku wax ku qoraysaa jaamacadda ka soo baxday sanadka goormay ahayd degree ma haystaa mise halkaas ku qoraysaa waaye maadooyinka ka soo qoraysaa haddana subjective kala kan ka soo qoraysaa hadda baratay baa kadib baratay maarag baratay waaye intaas la fahmay Soomaa halkan kale luqadihii baa ku jira markaas waxaad sheegaysaa marka luqadda heerka ka taagan tahay aslan kale waxaad dooratay Arabic baa dooratay ama English ama baa dooratay marka waxa leedahay si fiican baan uga hadlaa luqaddan wax weeye saas leedahay marka soo dooranaysaa halka marka kaga nimaano qaybtan geena oo job specific qaybtan waxa ugu yara adag waayahay qaybtan salaan kale barnaamijka waxay ka soo maqashay waxa weeyaan meesha ka soo maqasho social media ka soo maqashay si xagee Facebook ka soo maqla leedahay halkan oo kale ayadana wax leedahay mobile leedahay qaybtan oo kale ayadana caafimaadkii waxyaabahaas la xiriirto physical ah ayadana waxa weeye nool baa leedahay oo waayahay halkan markaad timaado family-gaaga miyaa ka shaqeeyaanin African Development Bank waa maya ayadana hadda yes dhan halkan si raacinaysaa shaqada waxaas markaas ay qabtaanin halkan oo kale ayadana waxa weeyaan no baa si leedahay halkan laftigeedu waa ayadana waa no mana waa sidoo leedahay markaan hore yaan waqti ugu dheer hore u sii wadno halkan laftigeeduna no baa leedahay waaye intaas marka ka nimaano halkan oo kale inta aad jirtid hadda ku sheegnay waa 30 qof markii laga rabaa marka qaybta koowaad baa leedahay halkan oo kale waa inaad master had ma wadaa oo ku jirta yes baa leedahay ku jira halkan oo kale goormaad dhamayso oo kale dadweyne waa after October 2022 ama before ba dhameeyay kii aad dhamayso markaas sida sheegaysaa halkan waa Africa Development Bank miyaa ka shaqeysay waa may kamaana shaqeynay kuwan aqoon u leedahay kuwa hadda soo sheeganay yes waa leedahay tan laftigeeda yes waaye inta marka ka nimaano African Development Bank yes baa leedahay sababta waxa weeye waan ka mid nahay waddankeena waxa weeye mid kamid yahay tan no baa leedahay yes button waaye intaas marka ka nimaano marka kadibna waxa leedahay ablay baa leedahay laakiin aniga ma naga yeelay sababta waxa waaye ma aanan buuxin marka halkaas marka aad meesha ugu dambeysay aad gaartid ablay baa leedahay kadibna wax weeyaan sidaas aad hawshaadii markaas wax weeyaan u dhameysay
marka insha allahu walaalihiina kalena insha allahu sii gaarsiiya asxaabtina kale si ay uga faa'iidaystaan bilow ilaa dhammaad waan sharaxnay halkaasaad kadibna kasii baalkeenaysaa kasii diraysaa nabadey marka insha allah walaalahayga aad ba mahadsantihiin sii gaarsiiya insha allah asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan ayagana fursaddan wixii kaloo dheeraadana insha allah inaad u fursatid oo si fiican usii baartid ayadana waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu